war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay ra'iisul wasaaraha Djibouti Abdulqaadir Kaamil Maxamed oo maanta soo baxay oo nuqul la soo gaarsiiyay VOA-da ayaa lagu shaaciyay in shirkii heerka wasiir ee maanta lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Djibouti ee uu shirgudoomiyay ra'iisul wasaaruhu in xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay cambaaraynayso dhibaatooyinkii maalintii shalay lagula kacay qaar ka mid ah dadka reer Djibouti ee waqtigan kulaylaha fasaxa ku jooga magaalada Dirdaba ee dalka Ethiopia kadib dhibaatooyinkaasi iskugu jira axmaqnimada iyo dhagarta waa siduu warku u qoran yahay mas'uuliyiinta Djibouti ayaa kolkiiba ka codsaday mas'uuliyiinta Ethiopia inay xasiliyaan nabadgelyada dadka reer Djibouti ee ku sugan dalka Ethiopia waxa kaloo ra'iisul wasaaraha Djibouti Abdulqaadir Kaamil Maxamed uu intaasi ku daray in xukuumadda Djibouti ay xaqiijinayso in rabshadahaasi aadka u kooban aanay marnaba wax saameyn ku yeelan doonin xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya Djibouti iyo Ethiopia iyadoo xukuumadda Djibouti aanay waxba ka hagaranayn dadaalkeeda si loo xasiliyo nabadgelyada dadka reer Djibouti ee ku sugan Ethiopia sidoo kale ra'iisul wasaaraha Djibouti Abdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ku booriyay dadka reer Djibouti inay iska dhowraan oo ay ka fogaadaan wax xalaaliyo wixii la xiriira rabshado lagula kaco dadka ka soo jeeda Ethiopia ee degan Djibouti waxa kaloo war-saxaafadeedka ra'iisul wasaaraha Djibouti ku xusay in xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay ka wargelinayso dadka reer Djibouti inay xukuumaddu qaadatay dhammaan wixii tabaabusha ee ku saabsan sidii loo soo daadgurayn lahaa amba looga soo qaadi lahaa dadka reer Djibouti ee hadda jooga Ethiopia ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Djibouti Abdulqaadir Kaamil Maxamed wuxuu ku soo gunaanaday war-saxaafadeedkan inuu ugu yeedhayo dadka reer Djibouti ee ku sugan hadda cariga Ethiopia inay ku xidhiidhsanaadaan oo xidhiidh joogta ay la samaystaan xarumaha qunsuliyadda Djibouti ee Dirdaba iyo safaaradda Djibouti ee magaalada Addis Ababa dhinac kale maalintii shalay dad reer Djibouti oo fasax ku jooga magaalada Dirdaba ee dalka Ethiopia ayaa waxyeelo iskugu jira dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Dirdaba iyadoo rabshadahaasi loo tirinayo dadka Oromada warar la isla dhexmarayo Djibouti ayaa lagu sheegayaa in tirada dadkaasi ay tahay 12 qof inkastoo aan la xaqiijin karin waxa kaloo jirta in aan lagu shaacin war-saxaafadeedka ra'iisul wasaaraha Djibouti oo maanta arintaasi ka soo saaray tirada rasmiga dadka reer Djibouti ee dhimashada iyo dhaawac iskugu jira ee loogu geystay maalintii shalay magaalada Dirdaba ee dalka Ethiopia Rabadaan Muuse VOA Djibouti